arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasto oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah Soomaaliya u baahan maalintii la dhigi jiray dawladda waddanka ka jirta ee mas'uuliyadaas dadka iskale Soomaaliya way ka hooseysaa Soomaaliya waxay u baahan tahay adinka idin baahan tahay qof kasto Soomaali oo neefsanaya Soomaaliya maanta u baahan maxay waa sakarad waxay u baahan tahay daryeel waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo waxay u baahan tahay horumar ay u baahan tahay marka hadaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin waligeed horumar la gaanaayo 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali oo talada loo dhiibay kaligood waxba ma qaban karaan.